dagaalka ka dhanka ah khawaarijta wajigiisa koowaad wuxuu ahaa mid cashar weyn loogu dhigay maleeshiyada khawaarijta ee ku soo duushay dadka iyo diinta islaamka. Horjoogayaasha khawaarijta oo aan ammaanka ku hayn in caruurta ay khaldeen ee sida xaabada ah ay dabka ugu shidaan in la loodin karo ayaa waagu ku beryey, maadaama dardaaranka ay caruurta soo siiyaan uu yahay kama soo laaban kartaan dagaalka ilaa aad soo dhimataan. Dagaalka ay qorshaysay dowladda ee ay hogaaminayeen ciidanka qaranka, sidoo kalena geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed oo kacay ay ku soo bandhigeen awooddooda iyo inay iska dulqaadi karaan khawaarijta, ayaa tusay horjoogayaasha khawaarijta in wixii maanka ay ku hayeen uu ahaa riyo maalmeed. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in wejiga koowaad ee dagaalka xoreynta khawaarijta cagta lagu mariyey in ka badan 3,000 oo ay soo khaldeen khawaarijta. Sidoo kale, ku dhawaad 4,000 oo kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalada oo ay ku jiraan caruur yaryar oo ku jiray xilligii ay waxbaran lahaayeen, laakiin khawaarijtu ay ka khafaasheen waalidiintooda. Sirdoonka Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in horjoogayaasha ugu sarsareeya khawaarijta ay caruurtooda ku nool yihiin qaar ka mid ah waddamada caalamka, iyagoo haysta nolol iyo waxbarasho heerkoodu sarreeyso. Sidoo kale, waxaa jira qaar ka mid ah xubnaha horjoogayaasha ee khawaarijta oo caruurtooda iyo reerkooda u soo dira magaalooyinka nabadda ah ee dalka, iyagoo caruurtooda kala soo cararay inay dagaalada galaan iyo inay qaadaan fikradaha khaldan oo ay ku shubayeen caruurta Soomaaliyeed inteeda kale. Xubno horay uga baxay maleeshiyadan markii ay arkeen sida ay diinta uga been sheegayaan iyo dhaqankooda dadka ay ku khaldaan ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey inay u soo joogeen horjoogayaal ay ka mid yihiin horjoogee Abu Muslim, Fuad Shongore iyo Xuseen Cali Fiidow oo toos uga saaraya dagaalo kala duwan ilmo ay dhaleen. Xubnahan ayaa inala wadaagay in horjoogee Fuad Shongore markii uu wiil uu dhalay uu ka soo saaray iyadoo uu socdo dagaal culus in si degdeg ah wiilkiisa uga soo baxo dhammaan deegaanada ay khawaarijtu ay joogaan, iyadoo ujeedkiisa uu ahaa inuusan mar dambe dagaal ku dhicin wiilkiisa. Warbaahinta qaranka ayaa ogaatay in weli xubnahan khawaarijta ah deegaanada qaar ay wadaan qafaal iyo xoog ku qaadasho caruurta si ay u soo geliyaan dagaalada looga soo horjeedo iyaga. Haddaba, haddii khawaarijta ay u dagaalamayaan diin sida ay sheegayaan, maxay caruurtooda dalka uga saareen? Maxay caruurtooda u geeyeen magaalooyinka nabadda ah ee dalka oo aysan iyaga joogin? Maxayse sidii xaabadii oo kale dabka ugu shubayaan caruurta Soomaaliyeed oo aysan iyagu dhalin?